warkii oo dhan. Ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay la wareegeen deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horey gacanta ugu hayeen ururka Al-Shabaab. Wariyahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay in ay ku sugnayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowa Yusuf Raage ayaa ciidanku waxa ay ku gaareen deegaanada Wardhagax, Warciise, Galleef, Qordheere, Jiliblle iyo Califoldheere, kuwaasoo ay ciidamadu kala wareegeen Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Gaashaan la Sare Cali Xaashi ayaa sheegay in ay iskaga baxeen deegaanada qaar, sidoo kalena uu jiro khasaare xooggan oo ay howlgalku ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamada ay weli howlgalka sii wadaan, isla markaana la filayo in deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kala wareegaan Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaana wax waraa ka soo saarin wararkan sheegaya in deegaano cusub lagala wareegay. Deegaanada ay maanta ciidamada xoogga dalka howlgalka ku tageen ayaa waxaa muddo dhowr sano ah gacanta ku hayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamada xoogga ay dhowr jeer howlgal ku tageen balse ay dib ugu soo baxayeen. Ayuub Aadan Xasan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.